بسم الله الرحمن الرحيم. كنتي وحام ربع حرت إن أنا أمهد عليهم مدحوينها والكي إسماعيل مرجيلي يو شعب كا رجبوتي سيدا شرف له وانا أحسن والتني ماذا أنا يوفديين وفدي يسوع دويين وقيب كا أها صعدال دير أن كسو مراي دول ذها إذا ماذا الصومالية كجوجا أو أن مركب كوات أمهد عليناي مركب لبعضنا أرنتي نقول عادي إن حدين تلاحيت inoga naloga laayay 300 iyo konton dad kor u dhaafaya oo aan waxba galabsan 400 dad kor u dhaafayna lagu dhaawacay weerarkii waxshimada ahaa lahaa ee shabaabku ay ka geysteen October 14-keedii in aan ka raadiyo solidarity iyo wadajir iyo taageero ay siinayaan umadooda umada Soomaaliyeed ee walhooda si aan kor ugu qaadno een difaac shacabka Soomaaliyeed waana meesha uga bixino qoladan hororka ah oo umada Soomaaliyeed dibka ku haysa la dagaalankooda runtii taasi ku saleysnayd socdaalkayga wuxuu ku soo dhamaaday waan hadda maanta halkan dib ugu noqonaya Soomaaliya guul uu dhamaaday dalbada ku معاونه كريمه ادونك يا عالم ما تحيت يا غرفه دغنا ادون حقيقه وا دبوي مدحوينها جبوتي اسماعيل عرقيله مر والبا وا هو تاغنا تاغيرده يا غان قبشده ولالهود سومالي مدوينكي دبك ان in Soomaali istaagto oo meesh hadda ay taagan tahay ay soo gaarto abaalna waa waxayna isaga iyo shacabkiisa runtii hadda arinta markay dhacday dibka wuxuu ahaa dawladdu ugu horeeyay oo na soo gaaray oo na soo gaarsiiyay daawo farabadan iyo dhakhaatiir la socota oo muddo isbuuc ah runtii isku howlay inay dadka waalahooda halkaas dhaawac ka soo gaaray ee gacan ka geystaan way caawiyaan intii ay wax uga qaban waayeen gudahaana ay halkan keenaan taasina waxa weeye waa hoggaanka madaxweynaha iyo shacabka waalaheena oo reer Jabuuti jaceelka iyo waaltinimada ay noo hayaan caalamka intiisa kale runtii iyo naftigooda dawladda badan baa Soomaaliya soo gurmaday waan uga mahadcelinaynaa muujiyay waaltinimo haddii yihiin islaam haddii yihiin carab haddii yihiin ummadaha kale waa beesha caalamka ah oo runtii qayb weyn ka qaatay inay gacan garab istaagaan umujiyan solidarity iyo taageero xaalada adag ee ay Soomaali ku jirto insha Allahna waa ka kabaneena waxyaabaha hadda aan u socday qayb ka tahay in aan xoojino ciidamadeena dawladaha Soomaaliya ciidamada ka joogana aan niraahno kor u qaada taageeradina si aysan waxaan aysan dib noogu soo noqon madaxweyne masiibadan dhacday ma ku soo moodinaysaa adduunka fikraddaadii ahayd in ciidanka Soomaaliya oo la xoojiyo oo la dhisamaayo in aanan cadowgan Soomaaliyeed laga limin keenin ma ku soo moodinaysaa mase dhici kartaa in cunaqabataintii hubka laga qaado oo fikraddaasina hadiga la xoojiyo ee adkaynta ciidanka Soomaaliya mar walba anagu runtii waa uga mahadcelinaynaa dowladaha u soo gurmeed Soomaaliya 10 sano la soo dhaafay ciidamada u soo diray oo gacan naga siinay Soomaaliya inay dib ugu soo dabaalaan ama dib ugu soo celiyaan nabadgelyo dad badan baa uga dhintay dad badan waa uga dhaawacmeen ee Jabuuti waalahena ay koow ka yihiin waana runtii waa waxaan anagu iloobin saasay tahay waa laga marmaan haddii aan doonayno cadawgan inaan ka adkaano cadawgan looga ma adkaan karo ciidan shisheeye cadowgaan waxaa ka adkaan kara dadka degan dalka oo iska leh meesha ay galaan uga dabagalayay meelaha ku dhuuntaan yaqaanay runtii guryahooda ka ilaashanayo ka difaacanayo reerahooda iyo caruurtooda iyo waalahooda iyo hooyooyinkood hawshaas wey hawsh hadda aan doonayno dhibkan dhacay inaan ku bedelno dadka inaan ku kicinno oo aan ku mobilize gareyno noqoto meel point of reference ah
oo aan ka qaadano hadii dadku uusan kicin khaasatan dhalinyaradiis uu istaagin dalkooda in dhibkan uusan istaagin uusan ka sii badnaan karo marka waxaan kuu sheegayaa ummadda soomaaliyeed waa u heelan yihiin hadda waa u taagan yihiin waana u kicin inay u istaagaan inay difaacdaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda marka ummadda soomaaliyeed waxay leedahay madaxweyne oo xanuunsatay oo hadda kadib si buuxda ayay u siinayaan gacan dowladda oo ma jiraysa cid ku dhadhoon karta xaqiiqatan shabaabka dhibaatadooda waxay ahayd wax soo taxan oo maalin walba ay ku dayayeen dulqaadka soomaalida ay leeyihiin ay ka bilaabaan shan inay ka dilaan meel labaatan inay meel ku laayaan boqol inay gaarsiiyaan arday meel qalin jabisay oo dhakhaatiir u badnaa oo hotel shaamuu la yidhaahdo hal mar ay ku xasuuqeen dhalinyaro badan oo mustaqbalka soomaaliya ahaa oo ayaandhood wixii dhacay qeyb weyn ka qaadan karay oo naftooda halkaas ku waayey waxaa ku xigtay boqol iyo labaatan iyo xoogaa arday ah oo deeq waxbarasho ka helay dowladda turkiga oo saf ku jira inay xasuuqeen iyagoona maarata waxba aan galabsan maalintii dhoweyd marka wixii dhacay soomaalidu waxay leeyihiin marka xaggee u soconnaa marka ilaa intee u dulqaadan karnaa dadkan waxashinimadooda arxaan la-aantooda naxariis darradooda ilaa intee u dulqaadan karnaa macnaha ma waxaan sugeynaa inay magaalada nus gubato oo dadku kulli ay laayaan miyaan sugeynaa marka runtii dadku waa kacay waxay yidhaahdeen fadhi nooma yaallo dalkan uga qaxi mayno uga tegi mayno qoladan hororka ah oo de diinta aan lahayn maxaa yeelay diinta islaamku waa naqaanaayo hal qof ma ogola in xaq darro lagu dilo waxay la mid tahay qof aad disho adigoo laayay humanity umad dan laayay ay la mid tahay marka waxaan ognahay waxa ay ku dagaalayaan ahayn diin islaan ah oo hadda ummadda soomaaliyeed waa u caddahay saas darteed qof walba oo soomaali ah marka waxaa waajib ka saaran difaaca naftooda difaaca maalkooda difaaca guryahooda difaaca degaankooda difaaca dalka difaaca diinta yaa mas-uul ka saaranta kolkaa mid madaxweyneweerarkan masiibadan dhacday manaflcaani ma u egtahay mise wararkii soo xoogeystay runtii horta waa fulinimo dee anu waxaan oran karaa waxa ay sameeyeen waa wax runtii fulinimo ah maxaa yeelay marka ay gaareen inay shacab aan waxba galabsan hooyo aabe caruur ganacsato dadkii meesha joogay kulli aysan u kala aabe yeelin waxaan oran karaa waa meeshii ugu dambeysay oo annaga naftiga inaynu nasiinayaan cashar ah waxaan soo wadnaa ka weyne ogaada marka waxaan isleeyahay oo hadda ummadda ay goosteen inaysan sugin waxa soo socda kolkaa maalin uma dhici kartaa ina maxkamada soo taago dadkii masiibada intaa laga dadka intaa laga leeyahay waxaan leeyahay horta iyagu waa isku dhex jiraan weli gacmahan u furaynaa waxaan leenahay ka tanaasulo waxaan imaada dadkiina iyo dalkiina dhismihiisa iyo noloshiisa ka soo qayb gala oo waxa a wadaan iyo dhibaatada a wadaan iyo qaraxa a wadaan joojiya yaan leenahay laakiin waa lama huraan in aan isu taagno